بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مانتا وحنسوكي يا ري إن حالة دلك إن كشرته إنتي عن كورة من كذا كورة إنه إن هدي لهاي إذا هذا باقنا عن هالك نقدره حالة دلك إنه مكان كورة إيوه حالة دلك إنه آدي آد بيوون أجسنت هاي مركا لا يقول حق مركا عن كهال له حق إنه بتقلي هذا وحبوقه وكشرة وقتية دقائق كورة إنه صور عفني الحمد لله بين ورن كرا ان هل دباتو ايا مانت ان هايستو ود اوكسون تيين دما شعب كرير تو مال ان هوبيين او اه دباتو اديا اد او ادق او تا ابارها ان تدكيني مانت وحي و باهين كرمد ان لو كرمدو ان وقتي ادق او كليله بينو كليناي مكا مدلو كسو جيري taana waxa laga gabi karaa oo horeba inoo soo maray waynu kaga bixi karaa in la isku tashado qurbajoog iyo qulqulchoog iyo ganacsato iyo dhalinyaro iyo nin kasta oo odhan karaya war dadka ha loo gurmado inaynu isku tiirsanaano haddaynu nahay shacabka reer Soomaaliland dadkeennaa sidaynu u caawin lahayn xoolo iyo dad labadaba aad bay maanta ugu adagtay dadkii reer guuraag ahaa abaartu runtii ganacsatada waaweyn intii waxa gaarsiin karaysay iyo xukuumaddu dadaal xoog leh oo laba biloodi maka haddaanay kaba badnayn ay ku jireen waa gurmadka waa lagu jiray maantana guddi heer qarana oo madaxweyne ku-xigeen ku hogaaminayo ayaa wiigii ina soo dhaafay imaka ilaa imaka ku jira oo ku maqan meelaha ugu adadag maraya maanta gurmadka waxaa lagu darsado qodobka aan ugu weynaan maanta doonayo inaan halkan kaga hadlo waxa weeyaan shacabkeenu inay isku tiirsadaan oo dadkaasidii loo gurman lahaa iyaga oo aan waxba cidina cid ku eedaynin cidina cid si kale u dhigin inaynu isku si wada aragno dadkeenu sidii nugu gurman lahayn محافظ يوم عارض علماء كان عصته حكومة إلا سكوة تير سنادو وسيدة نودات كاو عون لهين نفلق ويل قبرنا انتا نمان تايدين كي عروا انتا ان حالة دكالي دل كنا قاد بيود دك انتا هاي قضب كالي انو كو عالعيلين انو حويا انتا كاين سيدة نوو كرمان لهين دالي يرادا صحافة سيدة دات كاو حلو قارسين لها midayn loo midayn lahaa waxa aynu haysanaa waynu gurman karaynaa iyadoo idina dibadda inoo uga iman wixii ina soo gaadha dadkii dibadda waxay naga siiyana ilaahay khayr ha siiyo inaguna waynu isu gurman kartaa aynu dadkeennii u gurmanna maanta oo aynu ku tala galo waqti ilaahay baa garanaya ilaahayna aynu barino inuu ilaahay roob dadkeenna aynu kusoo qaboojiyo tashigeennuna ha midaysnaado انت عندوني انا بيكو يا رمضان وانت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ادي على بابو محصل هاي ادي على بابو محصل هاي تعبارة هم كانوا كل ما نو حالات تدين على سياسة تلك وزك تهي لبقى كانوا حال مدحوني على سومال لان ايك من دونية حس بيك معارك وطني اديك على افتار من تلك ولمدة كل شو غير كاحي وحقو والبهنت من شيء ورارك والتيرو ما يتبضى الصعودة مركا kulanka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani iyo madaxweynaha oo adiguna inta badan aad goobjoog ka ahay waxaa la leeyahay waxaa lagu heshiiyey in furistii wadada siyaasadda bannaan la iska dhigo oo toos doorashadii aqalka madaxtooyada loo gala ee balhadda faahfaahin wixii kulamada lagaga hadlay naga sii badriow madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga cabdiraxmaan musharaxa aan idhaahdo waa odayaal waaweyn oo qarankan odayaashii ugu waaweynaaya way wad kulmi karaan mar kasta iyo waqti kastaba kulankaas horena way u kulmi jireen imikana way kulmi dibna way u kulmi doonaan haddii ilaahay yidhaahdo arrin maxay ka wada hadlayaana waa arrimaha qaranka un sidii hore loogu marin lahaa haddaan u soo noqdo su-aashaadii ah ururada in meel la iska dhigo
ururada dee sharci baa furay maxkamadii sare ee dastuuriga ahayd ayaa ku dhawaaqday inay furan yihiin, sharcigana cidi kama wada hadli karto, ururadu way furan yihiin. Hadaan warka kuu soo gaabiyo, diiwaangelintoodiina waxay bilaabmaysaa May sida aan filayo. Doorashooyinkuna waxaan ku dadaalaynaa iyadoo ay maanta waqti adag aynu ku jirro oo aynu doonayno dadkeena inuu gurbanno xagga abaaraha, ta doorashaduna diyaargarowgooda haddaanu xisbiga qoymeennahay, tartanka ururada la tartamayo iyo doorashada madaxweynaha intaba diyaar baanu nahay haddaanu xisbiga qoymeennahay. Laakiin ma jirto haba yaraatee wax lagu heshiiyey oo lagaga wada hadlay. Ururadii baan meel layska dhigay, ururada lagama wada hadlayo, way furan yihiin. Xigeenka labaad ee xisbiga kulmiya Axmed Cabdixuseen Axmed Cabdidheere, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan Xirsi Cali Xaaji Xasan, wuxuu xukuumad ahaan idigu eedeeyey inaad xukuumaddu ku fashilantay qaabka dadka lagu gurminayay ama qaabka abaaraha dadka mataqaana abaaruhu saameeyeen wax loogu qaybinayo, xukuumaddu ku fashilantay arrintaas. Xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba arrintaasi iyo eedeynta gudoomiye Xirsi maxaad ka leedihiin? Mar dhow taladkaygu ku jirtay, maanta uma baahnin inaynu iskala qaadqaadno iyo in lays eedeeyo iyo in la yidhaa waynu ku fashilanay. Waxaynu ka hadlaynaa waa dadkeenna sidaynu u badbaadin lahayn iyo hantidooda, xoolaheenna nool sidaynu u badbaadin lahayn. Ilaah baa wax badbaadiye, sidii loogu wada gurmin lahaa gacmaha laysu qabsan lahaa. Ninka waxa eedaynayaa isagay u taallaa. Maanta maalintii eedda maaha arrinkaasu, ta siyaasadda qofku wuxuu doonaya ha yidhaahdo. Laakiin tan oo kale looma baahnaa. Xukuumaddu waxay ku dadaashay oo maanta madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi culus oo loo saaray guddida abaaraha ah oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku waxay marayaan jiidaha abaartu ka jirto dhowr biloodna saasay ku jireen. Waxaan odhan lahaa yaynaan soo qaadanin qofka wax eedaynaya, aynu soo qaadanno qofka wax taraya. Hadaan miryati ee ummadda wax taraya.